waxaanu ka wada dhareegsanahay ama ognahayba 28kii August 2014 in dawladda Soomaaliya ay gudbisay dacwad ay u gudbisay maxkamadda cadaaladda adduunka dacwadaas oo ka dhan ah Kenya kuna saabsan dacwada badda sida nidaamka ama habraaca taariikheed procedure-ka uu yahay maxkamaddu markii ay qoraalka ama soo gudbintii dawladda Soomaaliya aragtay waxa ay u dirtay Kenya waxa halka ka dhashay habraacii si jawaabida iyo dooda aad keento iyo lidkeeda dhinaca kale hadba sida uu arkay inuu keeno taariikh bay soo martay 2 Febraayo 2017 markii la isweydaarsaday qoraalaha iyo doodaha dhamaantood waa Kenya markii hore gudbisay isti hortaag ah maxkamadda cadaaladda adduunka inaanay u lahayn ikhtisaas ama waxa la yiraahdo jurisdiction ama awood garsoor isku hoggaankeegi ahaa maxkamaddu xukun ayay ka riday waxayna ayiday soo jeedintii iyo dalabkii dowladda federaalka Soomaaliya oo ah in maxkamadda cadaaladda adduunka oo loo igmaday inay bahweynta adduunka u kala garnaqdo si cadaalad ah inay leedahay awood ay ugu garnaqdo labada dhinac intii ka dambeysay oo ah 2 Febraayo 2017 ilaa iyo 18kii December 2018kii waxa socday qoraaladii labada dhinac ee la isweydaarsanayay 17kii 18kii oo dhowr goor oo dhacda marna Kenya soo gudbinaysay marna Soomaaliya soo gudbinaysay mar walbana dhinac waliba oo halka uu ka daagan yahay doodiisa uu u soo gudbinayay maxkamadda cadaaladda adduunka oo ah hadal dhex ah oo dunidu ay ku kala garnaqsato Soomaaliya kalsooni weyn bay ku qabtaa maxkamadda kuna qabtay looyaro iyo sharci yaqaano caalami ah ayaa gacanta ku haya horena u hayay mas-uuliyiin Soomaaliyeed ayaa qayb ka ahaa ka shaqeynaya ilaa haddana ka shaqeynaya 25kii June 2019 ayaa ahayd markii ay bilaabantay in dhageysiga yacnihii meridka xukunka la ridi doono 9-13 September 2019 ay maxkamaddu u asteysay iyo waqtiga ay dhageysanaysay dhinacyada doodooda qoraalada gudbintoodii iyo dhageysigii dacwadaha qoraalka ah ama lagu doodaya waa uu soo dhamaaday hadda waxa haray loona madalsan yahay in maxkamaddu ay dhageysato labada dhinac dhageysatana doodii afka ahayd oo ay labada dhinac soo gudbin lahaayeen oo ay ku doodi lahaayeen maxkamadda caalamiga cadaaladda adduunka horteeda qoraal dambe oo la dhageysanaya ma jiro soo gudbin hab qoraal ah iyo dood waafaqsanta iyo dokumentiyo la soo gudbinaya ma jirto howlahaasi waa soo dhammaadeen intii ikhtisaaska xukunkiisa 2017 February ka dambeysay ilaa 2018 ayay ku dhammaatay hadda waxaa loo ballansan yahay 15 ilaa 19 March 2021 in la dhageysto dooda afeed ee u kama dambeysta ee labada dhinac ee ku saabsan maridka muxuu noqonayaa xukunka dhinac waliba muxuu dalbanayaa maxay tahay kalsooni weyn baan maxkamadda cadaaladda adduunka aanu ku qabnaa shaqada fiican baa ka socota mas-uuliyiintii ka shaqeyn jiray waa ka shaqeynayaan dawladda federaalku waa u wada feejigan tahay shaqo weyn iyo xil weyn bay iska saaraysaa gacantana ku haysaa sharciyaqaanadii guulaha hore dhaliyay oo ka mid tahay ikhtisaaska maxkamadda iyo gudbintii qoraalada rasmiga ah ee ay ku matalayaan dawladda Soomaaliyana weli faylkii gacanta ayay ku hayaan waxaan inoo rajaynayaa insha allahu biidnillaahi tacaala kuna kalsoonnahay guul 2019-19 ilaa 19 March in ay ku soo dhammaan doonto ummadda Soomaaliyeedna cadaaladda xaqa ah iyo xaqa ay u leeyihiin in ay helaan waxa ay ku doodayaan iyo cadaaladda ay ku doodayaan iyo xuquuqdooda ahaa dhul ahaaneed dhammaystir ahaaneed in ay helaan intaasaan ku soo gabagabeynayaa waa mahadsantihiin.